سودوادا داوديال قضبادا داون دونتان وحا كمدا مامولك سومالي لان او وعد كمري ان محبوس فيصل عبد بوتان جنانكي مامولك سومالي لان لغو قبطي دقالكي غو جعده لغسو دين دونو حبسيغ الله سعانود حلبان محمود حاشي او قبر او دلي فيصل عبد بوتان جامعات كقلين جبيني سي او شيغي ان ابهد او قرن كا او دبتون ايو بلسل سو دين دونو حبسيغ او كجرو اي لا سعانود اساغ او حران او ديبو سو لابن دونو وحان ايانا مكين كبو قادين ايا قبر او دلي فيصل عبد بوتان او دلي بولي احيان مشكاتر قلين جبيني سي iyey garaadada SSC qaatumo oo uga digay Muuse Biixi in markale uu isku dayo weerar ka dhana SSC qaatumo qodobada iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawan doontaan daawada hadii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal maamulka Soomaaliland ayaa qorsheynaya sidii xabsiga lagu soo deyn lahaa ciidamadii looga qabtay dagaalkii ka dhacay Goojacade oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo uu hoggaaminayo janankoodii Faisal Cabdi Bootan xiliban Maxamuud Haashi oo maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Togdheer ayaa halkaasii waxa uu kula kulmay gabar uu dhalay Faisal Cabdi Bootan oo ka qalinjabinaysay jaamacadda waxana uu gabadhaasi u sheegay in aabaheed hadii uu xiran yahay reer Soomaaliland oo dhan ay booskiisa ugu jiraan sidoo kalena la xaqiijin doono sidii laga soo furdaamin lahaa laascaanood xabsiga uu ku xiran yahay Faisal Cabdi Bootan Maxamuud Haashi oo u muuqday in uu la xanuunsanayo Faisal Cabdi Bootan dagaalkii lagu qabtay ee Goojacade ayaa waxa uu sheegay in Faisal Cabdi Bootan waxa uu u dagaal galay ay ahayd in isaga maxaabiis uu qabto amaba isaga gacanta lagu dhigo balse ay dhanka Soomaaliland ka go'an tahay una taalo qaranka Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay Faisal Cabdi Bootan in la soo daayo hadalka Maxamuud Haashi ayaa loo fasirtay in maamulka Soomaaliland ay soo qorsheynayaan weerar kale oo ay ku doonayaan in ay dib ugu qabsadaan laascaanood inkastoo dagaalkii tooska ahaa ee ka dhacay Goojacade 25kii Agoosto dhammaan ciidamadii khibradaha lahaa aqoonta iyo kartida ku jirtay maamulka Soomaaliland ay ciidamada xaq u dirirka gacanta ku dhigeen qaar kalena lagu laayay dagaalkii Goojacade Maxamuud Haashi ayaa waxa uu sheegay in Faisal Cabdi Bootan oo kamid ahaa ciidamada saraakiisha ugu sarreysa maamulka Soomaaliland ee aan la iloobi doonin waxana gabadha uu dhalay Faisal Cabdi Bootan uu sheegay in murugada iyo xanuunka ay dareemayso aabaheed kaga xiran laascaanood mid lamid ah dhammaan Soomaaliland dadka ku nool ay la dareemayaan ayna ogaato in dadka reer Soomaaliland oo idil ay u wada buuxinayaan booskii aabaheed uu ugu jiray ubadka reer Faisal Cabdi Bootan waxaan leeyahay maqnaanshaha Faisalidi ka maqan yahay murugo iyo tiraayo idin koo qoray kuma aha qaranka Soomaaliland oo ugu yahay sida loo soo dayn doonana ama loo soo furdaaminayana waa in madaxda qaranka uu taala waxaan iyana halkan ka bogaadinayaa قبل ما قال فيصل عبد بوتان ولا يقول لي هاي مش كارثة قال لي شو بيجي يصير بنتك تقول كهاي كتاب إلى فيصل عبد بوتان قال لي أنا لو قاعدين يا وحلا يا هاي ما أنت إلى هاي فيصل عبد بوتان هدي أبها حفلة اليوم فرحة كارم غني هاي وحنا هاي سكاو كمان كبير سمال لنا oo aan wayaan yaa ka haya kuwa oo ay soo yihiin kuwa oo farxadda ku jiraan aabaha oo riyaha iyo waxaan leeyahay
دينا عكلا مجال هذا لسعان وده حرونت جبل كسول أي واحد سيم الجل لجسد ويجي بقر برهان بقر موسى أو كسو عم ببحي مجال هذا قردو بقر برهان بقر موسى أو بقر كبلها دارود أي واحد سودوين تي سيسوسو بحي دت كأس سي خاتمو أو يهرك عيان جرددة يولي بسدو كلا وحجرت كجنا عصتدا bulshada qaybaheeda kala duwan boqor burhaan boqor muuse ayaa waxa lagu soo dhaweeyay laascaano duuleedkeeda iyo magaalada gudaheedaba waxana madax dhaqameedka soo dhaweeyay horkacayay garaadka gobolka sool garaad jaamac garaad ismaaciil boqor burhaan boqor muuse ayaa kaalin weyn ka soo qaatay guusha halganka SSC qaatumo waxana boqorka la xasuustaa in uu juhdi heel iyo hoob isugu jiro ku bixiyay سيدي لا سعانود اي حر انو قولنا هيد او لوغا ساري لها عيدن كا سومالي لان اي عادي استي قومات كا داد كا رير سول بقر كا اي وحا قراد دادا يوغا مهد عليين كالين تاسي او كا قاتي هل جن كي قولي استي اي اس سي قاتمو وحانا سيدو كلا ميلاها لغسو دوي كاميدا اي مراغا او هيد قوبتي لغا حسوقي جري داد كا رير لا سعانود halkaasi oo garaadada ay sheegeen in haatan nabadgelyo ay tahay balse waxa garaad Cabdisalaan oo goobtaasi ka hadlay uu xaqiijiyay in goobtaasi maraaga dadkii xasuuqa ka geysan jiray oo uu ka mid yahay Faisal Cabdi Bootan gacanta lagu hayo isla goobtaasina lagu maxkamadeyn doono dambigii ay ka geysteen boqorka ayaa uga mahadceliyay dadka reer Laascaanood soo dhaweynta ballaaran ee maanta ay soo dhaweeyeen waxana uu kaga mahadnaqay dadka guud ahaan SSC qaatumo ee boqorka uu wada yahay isku duubnida iyo waliba isku kalsoonida ay muujiyeen kuna xaqiijiyeen in deegaankooda nabadgelyo ay ugu noolaadaan oo la iska saaro ciidamadii cadawga ahaa ee maamulka Soomaaliland oo madax duubka iyo dilalka qorsheysanba ku dili jiray hal doorka SSC qaatumo boqorka ayaa waxa uu sheegay in mar walba uu ku garab taagan yahay dadka SSC qaatumo horumarkooda waxaan u nimi waxii garaadada iyo maamulka madaxda hoggaanka SSC ee ku joogiyeen dolaadii iyo dhibaatadii sideed bilood ka socotay magaalada Laascaano oo markii ay iska fujiyeen oo ay ka dulkaceen ciidankii Soomaaliland ku hakiyay magaalada Goolays kuna baaqay nabad arrinkaas ayaan u nimi inaan xoojinno waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto nabadgelyo nabad wax ka weyna ma jiraan waxayna teeda waa nabad waad ogtihiin waddankeennu 30 iyo 2 sano ayuu wuxuu ku jiray dhibaato iyo xabad iyo qarax waxaan leenahay waqtigii aqligu shaqayn lahaa waqtigii laga gudbi lahaa colaadda iyo futanta iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo isku daadanaya ayaanu joognaa waa inaynu garanaa maslaxadeenna iyo danteenna waa inaynu garanaa in dhiigga daadanaya uu yahay walaalka waa ugu dhibay oo kaa dhibay waxaan baaq u soo jeedinaynaa meelaha ay colaaddu ka jidho waxaanu dhiirigelinaynaa sidii qiimaha lahayd oo sharafta lahayd oo ay dadweynaha reer Laascaano SSC ay u hakiyeen oo ay u joojiyeen dulkii colaaddii meeshan ka jidhay waqtiga 8 bilood iyo ka badan ayna ku bedeleen nabad iyo wadajir iyo inay dariskooda iskaashadaan wixii dhex marayna ay insha allahu mustaqbalka soomaali ma kala maarmayso meel kasta joogto insha allahu inay halka arrinka ay ku soo afmeeraan waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin go-aanka wanaagsan oo aad qaadateen qaybqabka iyo muxuu ahaayey dhibaatada iyo qofku inuu caloosha wax ku haysto waxba ma tado in laga gudbo oo aad la socotaan Mandela
سوالة في الكمركي ومحوها هاي هل قلت فجري تضبية اللي باتن صنعي وحرنا وحق ياري إن حبس كالإحنسة لقو عذابه وقبنا لو مقشته مركم بالأخوينها النغضين وحو محوها هاي قاعد نفر نفسه دوية إذا الله عدي عديم جدي إذا الله عدي عدارين جدي إذا الله عدي محوها هاي اللي بتكو هيسي تاس أيا وحيتها هاي سوادلين نتقال أبوها لكن إننا السلام نمضي أن يدين بأن السوبان وحينا فريسا إن أي أمد إسعبيان إن لا يسوط الغاطو وحن لأن هاي إن شاء الله في الله الكريم أمد الصومالي الميرك استيجوكو وهذا التنبات دا يعرادها كجرة كونفور يبقوي يميل فستا وحن قبا دينا ميرك استيجوكو أمد الصومالي الميرك وحن لأن هاي عرادة كجرة مدن ويسوط الغيان ورالها degan nadaas oo muxuu ahaay saacad iyo meel khase salaaban iyo muxuu ay wagaa in ta fashay soo shilaabo oo isku dilayaan nasab macalle iyo mareexan baahwiye ah oo faa deganka wada degan kan waxaan leenahay tan ceel weyn iyo dhibaatooyinka ka jira waxaan u dhamaan tan inta Soomaaliya guud ahaan haysta oo shabaab iyo dawladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha uu fadhiyo gobolada dhexe dhammaan waxaan leenahay qoladaas oo dhan waxa ka wanaagsan nabadgelyo iyo in ummadu dhiga daadanayo Soomaaliyeed in la xaqiiyo oo la toojiyo nabad in lagu baaqo in la isku gacmaha la isqabsado sodon iyo dhowr sano waqti yar maaha oo dhig Soomaaliyeed daadanayo oo ummadu ay muxuu ahay xasuuq iyo dhibaato iyo in ay siin cado xalku kuma jiro xalku wuxuu ku jiraa وتجيبك إلا يسعفيه إلا يسطر غاطه إلا يقران بسطين واحتسنوا بحب الله جميعا ولا تفرغوا تفرغ إيه كالفجأ يسمع يستلك لبكوين يعلاك وين يبجره وحن سوجي إننا يباقى سيانون من إنا نترنه ومضى صوماليا ميركا سنجوكته جيس كافريكا يضو قوة لنور ميركا سنين باقى سجاره وغاسيلا هي خيارتك وعلماء دينك وحقرتك لما نحن دلك مريا باقى سيحا بارسيه كاسي أنا نكوبا غينا وحن لأن هاي إلهي وينا هان نبت يليو إي أمن هاي نسيو ومدى أن الصوماليات ومن دغدن كوضا نورجيس كأفريكا إنت الصوماليو دي جبتو إلهي وينا ها بقضة برعالي سوماليو إلهي وينا ها طلادها كد حسارو سلافك إيو تفرارو غايو شركة إلهي كد حسارو وحن لأن هاي بيريسي سي خاتمو إلهي بركيو إلهي بركيو dibaatadii ayo dibta ay soo mareen ilaahay uu u celiyo maamulka maamul khayr oo ku horumaraan oo wax tara oo dadkooda hormar gaasiyo allah ka dhigo jiraadada ilaahay barakeeyo culimaadinka iyo qiyaarta iyo wadaadka jooga dhammaan rag iyo dumarba ilaahay barakeeyo magaaladana magaalo khayr iyo caasimad mustaqbalka insha allah noqota waxaan ku soo dhaweynaynaa jubbaland laga yimi meel walba laga yimi waxaan ku soo dhaweynaynaa duleedka magaalada Laascaanood gaar ahaan meesha aad in badan meediyada ka maqashay ee maraaga la yiraahdo waa meeshii sida gardarada loogu laayay dadka faraha badan oo laga maxaa la yiraahdaa ay ka dhacay dambiyada waaweyn ka dhaceen waa meesha adduunka lagu maxkamadeyn doono dadkii dambiyada ka geystay sida aad meediyada kala socoteen ama aad wax fara badan idinku aad kala socoteen buurahaas waa buurihii dadka laga leen jiray waxaan leenahay iyadii oo rooban oo nabdoon oo qurux badan oo maanta roob ku daayo oo dadku faraxsan yihiin ku soo dhawaada aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin ficilkiinni karaamadiinni ducadiinni waxqabadkiinni ayaa ilaahay ka sokow ayaa lagaga kaxeeyey dadkii dadka halkaa ku leenayay marka waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada waa magaaladiinni ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo ducaysay oo gardaradii halkaa ka dhacday ka xumayd oo tirid maxaa la yiraahdaa markii ay inay amraan ama ka guur yiraahdaan ay u diiday laga balaayo ruucdu ku dhaco kiiba ku dhacay amarkii Ilaahay baa ku dhacay marka waxaan leenahay soo dhawaada magaaladiinu ku soo dhawaada gacmo furan baan ku soo dhaweynayna waa dhul nabadgelyo Ilaahay baa nabadgelyo ka dhigay Ilaahay baa dhiigi ka maydhay Ilaahay baa roob ku shubay waxaan idin leenahay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada kaliya laabaan ku soo dhaweynayna Ilaahay haday barakeeyo waxay rajaynaysaa magaalada ducadiina karaamadiina dardaarankiina
iyo insha Allah wixii wanaag ah oo dhan oo qalbigina ku jira aad u soo gudbin doontaan. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.